رجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كان ملك سود الدنيا تعالى ذلك جوبتان ملك سود يحلك سيد انتهي وحن إذا لنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومرك لي برنامج شدنا على كلاس حتى أيرو تي في. ما أنت وحن ذين سو تبين دونا برنامج قارة أو أنا وما قاعد درني حصوص تحلية يدا. وبرنامج أنا إن شاء الله جوبتك كديك دونا أو إنه كو حسي أما كو حصوصهم دونا حلية يدي إنك بحي أو أجشوا أهل شيء. qaybta maanta waxaan ku soo qaadan doonaa halyeygeeni weynaa ee Soomaaliyeed ee inaga baxay dhawaan magaciisu uu yahay Dr. Abdulqadir Ali Boolay oo ah rukumadii waaweynaa ee Soomaali mid ka mid ah oo dumay barnaamijkaasi ayaanu maanta qaada dhigi doonaa waxaana ila qaada dhigi doono oo barnaamijkaasi weyn oo hufan uga hadli doono laba mudane oo kala ah professor Aweys Maxamed Waasuge oo degan London waddanka Carabiga Ingiriiska sidoo kale Dr. Cabdicasiis Maxamed Takar oo degan Toronto Canada ee akhyaarta wad maqleysan Soomaa ee professor Waasuge ayaa ku soo dhaweyn doona professor ku soo dhawow marxuumka wad isku dhaweydeen jaarna wad ahaydeen wax badanna kulli waxaan maleynaya waayaha wad ka soo lux jiidatay ku soo dhawow بسم الله الرحمن الرحيم هذه آه بعض ما سنت أمر قارة حريرية برنامج كا صوت نير قريي يعني برنامج نوع عن وكلاء نقول حصيه يعني ما عليه سوماليات مدة يعني كل تطورات الصوت مدة أسوأ هالكمية هذه آه بعض ما سنت هاي من طلبات مع الحركة ما تحسن قدرية يعني قوسسكي اهلدي قرابتي مد الصوماليه جود عن اهلدي هذه انت لهيت كنت مد يعني تمام مد الصومال كار عن يعني رئيس وزاري هور دلكا نور عبد ودرسكي اسمها عبد القادر علي بولاي صاحب كي علي شيك حرير قادم ديشو اللي قنعان اها حديد سجل وعان أهان برق يعني حق سبورت عيارها يو بقول الله لك هلا الصومالي أو رك يضم سكجرو لندن يو نورث أمريكا يو أسي كندا يو يوروب يو ملون الصومالي أفريقيا يعني كنت قدر كان دلاغة أو كوه علي إلى هاي جد كرابيو أنا جانا سم إيمان هنا جسي أما برنامج كان يعني لوحو سيال ييغا وي رونتي وبرنامج يعني أيو إيو قيمة أولى يعني تاريخ أمة الصوماليات يعني تاريخ قلي دونا يعني كيد كمستقبلك يعني إن شخصي كستي صوماليا دالك إي دالك وحققت يعني بعوضونا كيمادو إن الأروري تاريخ دي سلا قرو لحصه لشيغو أدون كسابان يعني أد بعد بوريها أد بو ما سيئين عبد الله فيصل أبروني كسوكو رنتي أدن كوب اللابة إيشاك أدن طلالب كي عبد الدكتور عبد القادر علي بولاي صاحب كي أنو بحش دل جيركا يعني موقتان ليه جري قال جير ده صورة هذا نقطين قال جير كنولان ليه جري برنامج جديد يسوي تي في قط كرتان كل برنامج ما كسميه مركا دكتور عبد القادر علي بولاي إرجع بولاي وقرن إنسان مش كسو جيلو قال كي بدك ماذا أنسلوتي بلو سوماليا ومد مش بيها إكشوان جير توريك بولاي ويعدين وعان وين عيالك هم تدن باو بطل الرئيس السنود عبد القادر علي بولاي عيالك بولاي يا سنود كسوك وحربا كنتي بولاي تاريخ ديسو وأذكتا إن طبان دقيقة إلا با تن دقيقة الوصو كوبا سبحا وي وبحي وبا نانيسا يعني كله ويعني بوك وين ويان وحبا سو كوبا كرمان لك وحسو ديا بينا سو كوبا دكتور عبد القادر علي بولاي وحقه كل شيء مقدشه بجمد حمر وينه بقولش السنة كمر وها كل يسال بقول صدر مستحبي
halkaasi oo ku dhammaystay dugsigii qur-aanka waxbarashadii qur-aanka iyo waxbarashadii hoose education waa la horeeyay wuu soo dhammaystay wuxuu soo galay 1946 halkaas ilaa 1946 waxbarashadiisa hoose dugsigiisa kule degmada waa nin xamar ku dhashay marka degmada xamarow doctor Cabdiqaadir Cali Boolay sanadku markuu ahaa 1947 ama 47 hormuska u garanayo bishii Febraayo 19-keedii waxbarasho ayuu helay dalka Talyaani waa badnaa aad bay u badnaa ismaahan yani dowladdii yani markii Talyaanigii la siiyey 10 sano dalkii wuxuu ka lixdanka yani wuxuu Talyaanigii markii dhisay oo dhisay dhalinyaro kala duwan ayuu soo ururiyey oo u diray Italiya marka raggaas uu ka mid ahaa waxa yani Cabdiqaadir Cali Boolay halkaas wax kusoo qabtay 1950 wuxuu kusoo laabtay dalka markuu soo dhameystay 1960 wuxuu abaabulay wax ka shirkada la oran jiray shaqaalaha adduunka Cabdiqaadir yani shaqaalaha adduunka yani aad wax uga qabtay yani ilaa daa laga soo bilaabo ilaa markaan daba kacaankii wax liibii kacaanka ilaa waqtigii hadda waxyaalo badan buu shaqaalaha isbedelkooda qoraaladooda shaqaalaha adduunka shaqaalaha soomaaliya aad buu u dhisay sidau garanay wuxuu ka mid noqday aasaasayaashii ururkii caanka ahaa ee afar injiya yani oran jiray journalists ama ururka afar yaasiyaadka iyo safta saxafiyiinta ah oo iyo qori jiray buu ka mid noqday waxa waaye waa yani waa qatari kama qobin waaye runtii yani waxaad moodaa marka waxaad moodaa wuxuu marka Cabdiqaadir Cali Boolay 1974 wuxuu yani tagay xidigta Oktoobar aana ku tagay anagoo wasaaradda faafinta lagu soo qoray 3 toddobaad markii tababar soo qaadanay aniga waxaa ka mid ah raggii xidigta Oktoobar tagay bogga shaqo qori jiray marka xidigta Oktoobar 1994 markii yani ilaa burburkii 4 sano uu joogay burburkii 1994 wuxuu soo wareegay dalka Nederland ama Holland ba yaqaano dalka wuxuu waa gulay marka aruuriyey qoraallo iyo macluumaad badan oo ummadda deegaankaas Soomaalida halka ku nool yani ayuu yani wuxuu ku bandhigay jiray taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo wacyigelin wax loo oran jiray wuxuu abaabulay wargeys wuxuu abaabulay marka Holland ba oran jiray yani waaraynay sidee warka ka haro 1999 wuxuu abaabulay urur yani suxufiyiinta Cabdiqaadir Cali Boolay marka waxaad moodaa ilaa markaad eegtaan taariikhdiisa yani waxaa ka maqan wilcaada markaan USC Somali Youth Club aasaaska ururkii aasaasay leegada ilaa waqtigii Israel ilaa dagaaladii 49-kii anigu barnaamijyadeedu ugu shaqeeyay oo aad gashaan SNT YouTube aad gashaan waayo arag iyo Boolay haddaad gashaan waxay leysaan 11 barnaamij oo Cabdiqaadir Cali Boolay kaga sheekeynayo yani Soomaaliya iyo mixila halkaas waxaan uga baxayaa yani taariikhdiisii waa soo koobay raalli ahaada aad iyo aad baad u mahadsantahay waad mahadsantahay Professor Wasuge run ahaantii waxaad ka hadashay waxyaaba aad u qiimo badan oo marxuumka lagu xasuusto ninkii si gooniya u doonayo inuu xoog oo la socdo arrimaha barnaamijka waayo arag ee SNTV ka baxo ayaad ka dheehan kartaa Boolay iyo waayo arag marka waa ka sii soconaynaa insha allah iminkana waxaan u baaqayaa Dr. Cabdicasiis Maxamed Takar oo jooga Toronto Canada oo isaguna wax badan ka og xaaladda marxuumka waxyaabo uu ku xasuusto oo maankiisa iyo maskaxdiisa ka go ilaana ay jirto mudane Takar soo dhawow bismillaahi raxmaani raxiim waa idin salaamayaa Faisal iyo Professor Wasuge labadiinaba inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun ilaahay ha u naxariisto marxuumka Dr. Cabdiqaadir Cali Boolay samari imaanna allah ka siiyo ilmihii ka tegay iyo ehelkiisi joogay waddanka gudihiisa iyo dibadda waddankaba waxa weeye taariikhda kuma noqonayay taariikhda uu leeyahay Dr. Cabdiqaadir Cali Boolay
suu sheegay professorka wax la soo koobi kara maaha. Anigu hadda waa dhagaysanayay, waxaana arkayay mar walba inay jiraan waxyaabo kale oo uu qabtay oo haddii aan ku soo noqnoqono aan sheegi karo. Masalan 1979 oo kale wuxuu ahaa guddoomiyaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee xamar. 1980 wuxuu ahaa xildhibaan golaha shacabka ee deegaanka dowladda hoose ee xamar. Xidigta Oktoobar uu qoraaladu ku jiri jiray agaasimo uu ka ahaan jiray wasaaradda warfaafinta. Waa badan yihiin taariikhdiisa. Dr. Cabdulqaadir Cali Boolay lama soo koobi karo, laakiin aniga ahaan waxaan rabaa inaan hal arrina aan sheego. Waxaa jira dad badan oo wadaniyadda ay ku jirto, laakiin waa yar yihiin anigu inta aqoontayda ah qof ay wadaniyaddu ku jirto ficilkana uu la socdo. Dr. Cabdulqaadir Cali Boolay wuxuu ahaa qof aan niyadda un ku hayn wadaniyadda ee laakiin waxa uu aaminsan yahay fulinayo, oo isagoo nin da'weynah oo weliba laga yaaba inuu xanuunsan yahay hool uusan qof kasta qaban karin qabanaya oo isxil qaamaya. Taas waa midu uga duwan yahay Dr. Cabdulqaadir Cali Boolay dad badan oo annaga naga mid ah oo wadaniyadda ku jirto laakiin aan isdirayn ama aan hawsha aan gudaheeda aan gelayn. Cabdulqaadir noocaas u ahaa. Taa waa midda horta lagu qiimeynayo. Haddii wax yar aan u noqdo aniga saan ku bartay Dr. Cabdulqaadir Cali Boolay maalin horena waa sheegay, waxay saxiib ahaayeen abtigay oo dhintay, usna Allahu naxariisto, la oran jiray Maxamuud Muuro. Maxamuud Muuro wuxuu ka mid ahaa aasaasayaasha SYL. Wuxuu ahaa ragga halganka sida weyn u galay. Wuxuu ahaa ninkii xataa naftiisa damcay inuu u huro markii Cabdulaahi Ciise usna halyeey weyn ahaa, wadani ahaa la rabay in waddanka dibaddiisa loo diro, oo isaga cirbaddii Cabdulaahi lagu dhufan lahaa isu dhigay, oo xataa ku sigtaba inuu arrintaa uu u dhinto. Ninkaas la yidhaahdo Maxamuud Muuro abtigii ahaa iyo Cabdulqaadir Boolay waxay ahaayeen saaxiib. Marka waa wada xiriiri jireen. Abti wuxuu waayadii dambe ku noolaa Belgium, wuu u tegi jiray, wuxuuna markii dambe ugu tegi jiray hal arrina, in xogtii ugu dambeysay SYL ay haysay, maadaama abti uu da'weynahaayo xanuunsanaa inuu ka qaado. Anigu horta Dr. Cabdulqaadir Cali Boolay xilligaasaan bartay, waxaana ku bartay dariiqadaas oo ah inuu abtigay saaxiibkii lahaa. Wixii ka dambeeyey 2015 bilowgeedii, waxaan samayn jiray xiriir joogta ah, waxaana wada samaynay isbahaysiga la yiraahdo isbahaysiga midaynta iyo rajasoocelinta Soomaaliyeed ee Rajo. Wuxuuna noo ahaa madax, wuxuuna noo ahaa qofka na hagaya oo na tusaya dariiqada saxda, maxaa yeelay anagu waxaan aaminsannahay inaan ku taagannahay dariiqadii ay ku socotay SYL. Marka Cabdulqaadir Cali Boolay anagu wuxuu noo ahaa tiir gaar ah. Soomaali oo dhan waa ka baxay, laakiin anaga si gaaray noo khusaysaa, maxaa yeelay wuxuu ahaa hogaamiyaheennii, wuxuu ahaa qofkii aan ku dayanaynay, qofkii marka aan niyad jabno oo arrimahan murugsan oo Soomaaliya ka taagan aan ku wareerro oo aan daallo oo aan caroono na dhiirigelinayay, qofkii aan aaminsanayn in la quusto, qofkaasuu ahaa. Wuxuu ahaa wadani wadaniyadda ay dhabka tahay. Waxyaabaha aan ku xasuusto lama soo koobi karo, laakiin hal arrin kaliyan rabaa inaan kuu sheego maadaama waxaanu yahay barnaamij hadalkan aan qaybsanayno. Sanad walbaba markii uu soo dhow yahay xuska 15 May oo ah dabaaldega SYL, Dr. Cabdulqaadir Cali Boolay Allah u naxariistay ma fariisan jirin. Wuxuu la xiriiri jiray qof walba oo Soomaali ah meeshuu doona ha joogo, abtirsiguu doona ha wato, oo uu ku tuhmayo wadaniyad inay ku jirto. Markaas wuxuu qabanqaabin jiray in shirkaas aan laga caajisin. Wuxuu samayn jiray qoraallo, wuxuu soo saari jiray warbixinno. Xataa waxaan ogahay shirarka qaarkood oo ka dhacaya meesha uu joogo inuusan marka qaarkood dadka sugi jirin, oo uu qarashku haysto uu ku bixin jiray keligii, dad kale cazumi jiray. Ninkaasu ahaa Cabdulqaadir Cali Boolay. Maahayn qof si sahala lagu hilmaami karo. Waa tiir Soomaaliyeed oo wadani ah oo anigu horaan u sheegay lam mithaal ah Nasiib Bundo kale iyo Maxamed Cabdulla Xasan oo kale iyo Xaawa Taako kale iyo Maxamed Cabdulla Xalan oo kale iyo wiil kasta iyo gabar kastoo Soomaaliyeed oo iyagoo aan hub haysan
difaacay xuduudda Soomaaliya 1964 oo kale, iyo kuwa iyagoo kabihii ay ka lumeen difaacaya xadka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed 1977, intii Soomaaliya iyo calanka u dhimatay ayuu Cabduqaadir ka mid yahay. Waana in saa lagu xasuustaa oo la qadariyaa, oo aan looga tegin waxyaabihii uu sameeyey, keliya in casuub in la sameeyo barnaamij iyo laba, laakiin xataa istaahila in taalo looga dhiso waddanka, maxaa yeele waa waddani qaali ah oo aan ka shinsanayna aswaal. Waa gartay, aad baad umaadsan tahay Dr. Tucker. Imikana waxaan u baaqayaa insha allah professor waan sugay intaan u baaqin. Barnaamijka dadka imi kusoo biiray waa barnaamij aan gaar ah oo noogu magac darnay xasuusta halyeeyada, kaasoo insha allah joogta ka dhigi doono, uguna talagalnay dhammaan halyeeyadii Soomaaliyeed ee ajasho haleshay rag iyo dumarba in aan xusi doono ama loo samayn doono barnaamijyo lagaga hadlayo taariikh nololeedkoodii iyo waxqabadkoodii. Professore, waa kugu soo dhaweynayaa waxa aad ka samaysay, saad sheegtay xilqada aad u badan, waxqabadkiisii iyo wadaniyaddii iyo siduu u arkayay nolosha. Waxyaabaha ku cajabiyey markaad barnaamijyada la samaynaysay marxuumka maxaa ka mid ahaa oo ilaa iminka aan maskaxdaada ka goyn? Runtii, haddaan taas jawaabtaa kusoo hormaro, waxyaabaha aniga ii cajabiyey markaan booray hadda soo xasuusto saaxiibkay, oo aan mar kasta guriga ugu tagi jiray ama isla soconnay, oo 10 sano aan ka samaynay barnaamij, waxyaalaha yacni nin madaale buu ahaa, maquus madaale, maquuste yacni u danaynaya ummadda Soomaaliyeed ugu dhaartay inuu laba shay baruu ahaa, laba shay, laba xood taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo dib u soo celintii qaranka Soomaaliyeed. Waxay ku wada jiraan dhammaan labadaa eray, waxay ku wada jiraan dhammaan barnaamijyada waayaar iyo booraay ninkii qiraaca YouTube-ka. Waxaad ka helaysaan Cabduqaadir Cali Booraayga ka muuqata yacni kow inuu yahay shaqsi macallinka 30 sano hadda lasoo dhaafay, barayay ummadda Soomaaliyeed taariikhdooda, soo bandhignay taariikhda ummadda Soomaaliyeed laga soo bilaabo SYC ban africanism ayaa ummadda waan gartay. Shanta Soomaaliyeed ayaa ummadda sodonkii sano baray barnaamijyada waa duway, kulli waa duway, ummadda baray yani waa maxay dowladnimo, waa maxay Soomaalinimo, waa maxay yani xornimo, waa maxay yani dal, waa maxay calan, wax kasta waan ka sheekeynay, ma soo koobi kar, laakiin waa kala qaadaynaa mar. Cabduqaadir hore intaan arrimahaas hadda bataataafto, laakiin xagga shaqsiyadda markaan ka eegno, ilaan waxaan aynu bixinay waa tribute weeyaan qofka marka la qirtaaxay uu sheegay iyo waxa uu kutay. Cabduqaadir Cali Booraay aniga 7-4 baan yacni iigu horreysay aan bartay, dhalinyaro ahaa anigana 26 sano baan jiray, 6 Oktoobar baan imid, asigoo bog shaqaalaha qoraya, anigana waxaan meesha ka bilaabay Soomaalida maanta qora. Ragina tababar uu ka mid ahay Maxali Abubakar af Soomaali ninkeyga ii jirayse Cabduqaadir Cali Booraay wuxuuna baray yani arti maqaalada waagaa sida loo qoriyo soo loo dejiyo waxyaabaha 1994 gudi arrimaha shaqaalaha buu aqtay oo ku takhasusay aniga waagaasaan bar hadda iguma horeyso London, iguma horeyso marka uu London yimid, markamarku aniga yimid uu leeyahay barnaamij xadifta October maa ku leedahay, haa barnaamijka aad xadifta ku leedahay aan kusoo bandhigaynaa taariikhda ummadda Soomaaliya. Labo wacyigelin, laba arrin uu marka ninkaas uu ku yahay halyeey uu ku ahaa baraha taariikhda ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Number labo, wacyigelin maxliyeed sodonkii sano eriyo i baray aan ka bartay isaga barnaamijyada markaan la sameyn jiray Soomaaliya waxaan kaaga digay igu isticmaali jiray, Soomaaliya waxaan uga digay waa ka helaysan just fadlan kal
يوتيوبka olay iyo wayar qarax fiiri barnaamij wax walba ay ku hadlay sodonkiis shakhsiga marka xaqiisa marka uu soo noo oo aniga aad aan soo dhawayn ilaa hadda bishidiisi ilaa isbitaalada luu shaamay aniga daahir qoray afar laba tan saacad socday ee ilaa yaani xiyaabaha yaani shakhsi baas u lahaa waa si afgaab aad u afgaabnaa waaye wuxuu ahaa yaani nin niyad ka kalna niyad adag leh wuxuu ahaa nin yaani afar ilaa laba tan saacad wax qorayay wuxuu websaajid wax u qori jirin waxay kala ahaayeen waag cusub iyo aad ugu shuri jirtay maqaalaad badan buu qori jiray maqaalaadkiisu madaxdu aniga waa la socday madaxda wasiirada iyo waxaa la socda jiray kulmaas ilaa hadda markii dhimanay waaye marka wuxuu ahaa shaqsi ummadda ay u siman tahay shaqsi ujeeda dadka soomaaliyeed sidii yacni ugu soo celin lahaa dadnimadoodii qarinimadoodii yani u dagaalamay siday u baran lahaayeen taariikhdoodii shanta soomaaliyeed yani u dagaalamay ban africanismu ka hadl waaye marka wuu ka qayb galay shirarka brussels jira hadda u dambaysa yani shirarka london yani shan iyo tobanka may barnaamijyad badan aan ka qabtay shan iyo tobanka may ah oo sanad walba aan ka qaban jirin yani meel kas guddiyada ku jira odayaasha haddana odayaasha ah kamid ahaa marka wuxuu ahaa shaqsi yani xurmad leh ee karaamad ka muuqato ee dhisan ee yani ka soo jeedo dadkii ku maqiyaasi kartaa soomaali youth club waktigeedii dhalinyaro ah s y l ka sheegtay madaxdoodii dagaaladoodii dagaaladii dhagax tuur waxyaala yani boolaha wuxuu istaahlaa taalla in loo dhiso waaye wuxuuse la kulmay nasiib daro aniga asiga aan ka sheekaysan oo aan in ku sheegan ilaahay ku maqay wuxuu waa isagoo yihiin aad ugu soo aada socda waa isagoo soddonkaa sana waa ujeedaa soddonka sano waa ujeedaa dadkii dagaaladii maskaxda ayay maskaxda ayay dagaaladii ka dhaqay dadki waa doorsoon dadki waa isbedelay dadka seen yeelna maka seexanayna ayuu dhihi jiray barnaamijyadu waa qabay barnaamijka ugu dambeeya hadaan kasoo qabtay wuxuu ahay dow usbuuc ka hor dardaaran uu ahay gurigiisa kalsaan kusoo tegay wareysiga waa yaad waaye wareysiga waa sugii boolay kalsaan kusoo dardaaran u ka hadlay waa hadda dhow usbuuc wuxuu ahay marka ninkaa wuxuu ahay waa la sowci jiray waa la sowca wuxuu laakiin xilliga lagu jiro laakiin annaga waxaa waajib hadda naga saaranya waa soo go-ani adiga inaan ummaddii wacyigelin iyo taariikhooda aan barnaa waa ognahay ummadda hadda waxay mashquul ku tahay sodonkaasan waxaa ummadda rogow yiri siduu ninkaa siyaasi waxgalkaagu yaqaanaba wuxuu yiri ummadda afar shay baa ku fadhiistay waa su wuxuu yiri waa four point five federalism four point five federalism ashabaab amisom wuxuu yiri afartaas maka kici karnaa maya afartaasi saas ummadda waa gelgelinaysaa soomaaliya ummadda saasi u gelgelinaysaa annaga laakiin wixii inta dhagahooda ay ku shubi karaan ay qaadan karto tariiqdii dhalinyaradii yani ummadda noloshii iyo hadda si wax loo soo celin karo hadlaya waana sheegay ma qaban oraygo geesi buu ahaa nin dad ee wanaagsan buu ahaa nin degeenuguro dadka maqlaa buu ahaa nin wax qaadanaya buu ahaa nin wuxuu ahaa ilaahay mas-uul yaqaano xagga diinta ku wanaagsanaa buu ahay annaga hadda adrisbaanaa maamisailahay jannada kuwaraabiyo ilaahay jannada ka waarbiyo nuur cadla sidoo kale asa a barnaamijaa ka sameeya waa eer ku xasuustaa sheeka xariir saddex ka sameeya waa xasuustaa raggaasoo idin ugu waaweyn waa xasuustaa raggay yani xoogaa waa layga wey generation kood baa aad baad u mahadsan tahay. Saan hore u sheegnay, runtii taariikhda marxuumka inaga baxay Cabdiqaadir Cali Boolay ma aha mid halkan lagu soo koobayo, laakiin maanta waxaan ugu talgalnay dulkaxaadin, bal inaan bulshada xasuusino. Waxaa kaloo inaga xasuusina waxaan leenahay haliyeeyo badan oo kumanaan ah, insha allah waan soo bandhigi doonaa, oo dhan walba shantii Soomaali loo kala qaybiyeyba haliyeeye ka dhashay oo soomaalinimo u godgalay baa jira, waan soo bandhigi doonaa.
gabagabadii barnaamijka aan ku sii saqaynaa doctor takar ayaa kusoo dhaweynaya. Doctore, maxaad ku soo gunaanadaysaa oo ku salaysan marxuumka inaga baxay, ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, iyo inti kale inaga geeriyootayba, oo adiga aad weli aad isleedahay qabiye, iyadoo qabiye ah ayuu ka geeriyooday oo u baahan in la qabiye tiro, ku soo dhawow. Runtii arrinta qabyada ahayd oo uu hadda uu ku hawlanaa allahu naxariistee marxuumka waxay ahayd in soomaalida waddaniyiinta ah oo wax ku oolka ah oo xasuusta waddanka hayay iyo inta dhalinyarada ah oo arrimaha noocaas oo kale ah fahmi karta in la ururiyo oo laisu keeno oo laga tashado xaaladda waddanka u maraayo, in laga tashado mustaqbalka Soomaaliya, in laga tashado sida ummadda Soomaaliyeed marka loo midayn lahaa. Laba bil ka hor inta aysan hadda geeridan dhicin, arrimahaas way arrimihii aan ka wada hadlaynay. Wuxuu ii sheegay inuu diyaar u yahay meel kasta oo Soomaaliya ah ku taal inuu yimaado. Wuxuu ii sheegay inuu xataa iska xanuunsan yahay laakiin daawadiisa soo qaadan doono. Wuxuu ii sheegay in uu isagu uu dad hayo badan oo uu la xiriiray. Arrintaasna waa arrinta aan rabay in aan ku daro waxyaabaha kale uu qaban jiray. Waxa weeye, hadduu maqlo gabar Soomaaliyeed iyo oday Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed meel kastoo dunida uu joogo u heelan arrimaha wadaniyadda, Cabdiqaadir isaga raadsan jiray allahu naxariiste oo la xiriiri jiray. Marka saa daraaddeed wuxuu ahaa meesha ay kusoo ururto fikirka iyo wadaniyadda iyo dadka Soomaalida oo qabiilka iyo qoqobka ka weyn meeshay iskugu yimaadaan oo saldhigga ah buu ahaa Cabdiqaadir. Marka arrintaas buu rabay inuu qabto oo uu sameeyo. Saa aweed wixii dadkii ka dambeeya isaga oo hadda arrimahan ku jiranna waan ka midnaa iyo dad kaloo fara badan oo naga wanaagsan, waxaa loo baahan yahay in fikirkaas Cabdiqaadir Cali Bowle allahu naxariiste uu rabay in la fuliyo, in dadka Soomaaliyeed oo wadaniyadda ay ku jirto oo ka weynaaday qabyaaladda iyo federalismka iyo waxyaabahan aan macnaha weyn samaynayn, in laisu keeno oo waddankan mar kale uu cadihiisa ku istaago una ka xoroobo shisheeyahan dhex mulaaqaayo oo magacyada kala duwan wata. Taa waa Cabdiqaadir waxyaabaha uu rabay inuu sameeyo. Midda kale, munaasabadda 15 May oo ah SYL, munaasabadii SYL-da ay lahayd, Cabdiqaadir allahu naxariiste waa la weynay. Saa aweed waxaa loo baahan yahay dhammaan intii howlahaas la waday inaan arrintaa laga seexan oo weliba xuskan soo socdo hadda aan filay inay bil ay ka dhiman tahay, in mataqaana waa la ogyahay inaan laisu imaan karin oon xaflada la qaban karino, laakiin si kale intii loo habeeyo video conference ahaan oo kale magaalo walba laga qabto waan arrintaa la joojin. Maxaa yeelay arrintaasi nacam waa hal maalin oo xaflada, laakiin macnaha ilaahda waxa weeye waxay joogteynaysaa inaan taariikhdaas muhiimka ah oo Soomaalinimada iyo xorriyadda ay ka dhalatay inaan la hilmaamin. Taana waa arrinta labaad oo aan Cabdiqaadir aan mataqaana ka dhaxalay oo ay tahay inaan sii wadno. Waxa weeye wax walbo aan sheegno ma buuxin karto dadaalka uu marxuumkaasi uu sameeyey. Midda aan ku soo xiraayo hadalkayga wuxuu yahay, oo anigu kulley inta anigu sida sawaasigoo kale oo 1977 bartay ma ihi oo nasiibka maba ligiba, laakiin inta aan rabo inaan dadka dareensiiya waxay tahay waxaa jira dad badan oo ay wadaniyaddu ku jirto laakiin go'ah hoostiisa ku jira oo guuxaya, wax macno ay samaynayso arrintaa ma jirto, wax macno ay samaynayso ma jirto. Haddii waxaanay dabkaa yihiin oo ay dabkaa tahay inay Soomaaliya mar labaad xor noqoto oo uu waddanku soo noqdo oo dadku ay mar labaad ay midoobaan, da'daadu ha weynaato ama ha yaraato, waddanka gudihiisa joog ama dibaddiisa, waa inaad ficil ku dartaa. Ficil maaha hadal. Cabdiqaadir wixiisa waxay ahaayeen ficil, ilaahay u naxariisto. Waa hagaag, aad baad umahadsantahay doctor. Gunaanadkii barnaamijka waxaan ku soo dhaweynayaa in uu inoo soo gunaanado Professor Awes Maxamed Waasuge oo ah bara sare oo degan waddanka Ingiriiska. Professore, gunaanadka maxaad kula talinaysaa da'yarta gaar ahaan ku dhegaysanaysa ee jecel waddankooda iyo waddaniyadooda oo dhaxalka loo cugay ama loo weeleeyey
وبيلهان يهي كسو دوو aad baad u mahadsan tahay abroone runtii barka waxaan horta aad ugu faraxsanahay maanta in saaxiibkay walaalkay macallinkayga barnaamij noocan oo kale ah in Faysal Cabdullaahi abroone saxaf wariye aqoonyahan soomaali yaqaan in maanta uu gartay garashada aad garatay wadalnimada iyo yani galyeynimadu soomaalida ay leedahay waa ku naqaanaa runtii dhaqanka aad meesha kusoo gudbiso iyo taariikhdii aqoonta yani ka tarjumaysa aad iyo aad aan yani kugu ducaynay in halka aad kasii wada. Midka labaad, Cabdiqaadir Cali Booraay dad badan oo waxbaray 30 sannadood 10 sannadood ugu dambeysa aniga asiga yani aniga wariyan ahaa, laakiin barnaamijyadan yani kusoo dhaweynay isaga, laakiin wuxuu ahay macalinkii ummaddu ahaa. Waxaana ku ogaaday in ummad badan waxbaray markuu hadda Cabdiqaadir geeriyooday, dad badan baa iga soo xariiray yani bogeyga iyo isheeg meel walba. Barnaamijka waa aragaa aniga Facebookan ku tuuray iyo meel walba barnaamijyadii waa daawana, waa sugud saaxiibka waa geeriyooday. Laakiin waxaan ogaaday in uu lahaa malaayiin yani viewers ah, listeners ah, yani daawadayaal aad dhegeysta oo wax ka bartay Cabdiqaadir ee malaayiinta u suurtageli weyday wixii Cabdiqaadir ay ka barteen in yani balay gareeyaan ama ay ku dabaqaan banaanka ay soo saaraan. Sababaha kala duwan ee dalka ka socda aawgii culayska dalka saar Cabdiqaadir barka waxaa waaye farxad buu ku jiifaa. Dad badan baad wax bartay Cabdiqaadir, dad badan baad wax bartay, waxa uu barayna waxaan rajaynayaa mar haddii systemka u hagaago ay dowladnimada dhisanta Soomaaliya ay dowladnimada hala dhiso war sharafta dowladnimada hal dowladnimada haddii dhisa wax haliyay baan xusan karnaa, taariikhdiisi baan furi karnaa, talla baan dhisi karnaa, waa iskoolkiisa la furi karaa. Laakiin haddiiba 24 saac ka qabo iyo jug iyo dil iyo wax ay tahay meesha lagu baaba'aya haliyay ulu saasa ma Cabdiqaadir saasi taarbiisa man wuxuu intaa meel walba itala sida akademiyadii iyo wixii uu alrabaha uu lahaa ee habay lahay uu qori lahay isku dabaljin lahay hadihii nafsukuutkii waa in la fula innabaad bay marka u baahan Soomaaliya sida doctor takar uu sheegay yani waxa loo baahan yahay yani nabad. War in inta aqoonta lehada takar sida ku dhawaaqay ee waxgaradka ah ee Soomaaliyeed ee meel walba joogta horta inay saftaan waa inaad abuurtaan. Aniga Cabdiqaadir Cali Booraay waxaan abuurnay Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha sanduuqa taakulaynta ciidamadan abuur taasan ka ilo qof walba duwa amina Muuse ku jirta waa Cabdixaafida ku jira dowladda unba dhignay in yani qaraj loo aruuriyo inshaalla ku guuleysnay dowlad baan warka marka waxaa loo baahan yahay runtii barnaamijyo noocaan oo kale horta in la helo labo sida takar hadda uu sheegay aniga waxaan ka qabtay dhow 15 May dhowr sannadood oo 15 May barnaamij aan ka qabtay Cabdiqaadir Cali Booraay telefishkaasina halkeen maa jira waa ka qaban jira. Marka siduu hadda in halkii laga sii wado legacy waarimay sidee warra kaa harbaa lila legacy tii Cabdiqaadir sida doctor takar sheegabu inaan kus yani 15 May la ogan abaabulo oo halkaas lagu xuso oo mas-uuliyo oo tusaalooyinkiisii ku yani barnaamijka aada loo jeclaa ruuxa ah barnaamijkii yani waa qabyaad waxay dun ismaahi qarar man isaas fura aniga samay natuurey dad iska dagoor badan soo saar yani aada loo madaxdayso waxstayan marka waxaan yani leeyahay ilaahay jannadaha ka muraadiyo inta dhimato dhan ilaahay jannadaha ka muraadiyo yani alxamdulilah rabbil caalamiin adigana khayr ilaah ku siiyo. Barnaamijka noocaa loo kale waa barnaamij tusaale u noqonaya, tusaaleba wuxuu u noqonayaa dhalinyarada warbaahinta soo qoraysa inay isku dayaan barnaamijyadan oo kale inay sameeyaan. Faysal uu sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Professor Waasuge iyo Dr Tucker oo midna uu joogo dalka Ingiriiska London, midna uu joogo Toronto Canada. Aad baan idinkugu mahadcelinaynaa. Barnaamijyadan waxay noqon doonaan kuwo taxane ah. Daawadayaasha kusoo biiray imika barnaamijka waxaan ugu magac darnay xasuusta haliyeeyada.
dad badan oo barnaamijka ka qayb qaadanaya oo daawanaya oo fariimo soo dirayo waan idinkaga mahadcelinaynaa, waan idin soo dhaweynaynaa, salaantana waan idinka qaadaynaa. Halyeeyadeennu kumanaan ayay ka badan yihiin rag iyo dumarba leh oo ninba kaalin bulshada Soomaaliyeed ugu jiray. Insha Allah waynu soo bandhigi doonaa qof waliba waxa uu bulshada iyo dadkiisa ugu qabtay. Marxuumka imika inaga baxay iyo marxuumiinta faraha badan leh ee ajashu haleeshay ee wadamada iyo dunida caalamka ku wada geeriyooday, ilaahay jannada firdowsan oga ayaan u weydiinaynaa. Mudanayaal, aad baad u mahadsantihiin. Annagoo haddoona Airobada Airo TV waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin. Waalaykum wasalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijkeena gaarka ah inoogu mahadarnay xasuusta halyeeyada. Wixii talaya tusaale ah waxaad inagu soo gudbin kartaan airo@gmail.com. waxaan idinkaga tegaynaa Soomaalinimo, wadaninimo iyo isku hilbadirar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.